xafladdan quruxda badan konton guurada dugsiga sare ee cumar samatar madax iyo arday intaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka koowaad waxaan gobaadinayaa xafladdan sida quruxda badan loo soo abaabulay oo loo soo agaasimay oo loogu talagalay in lagu xuso dugsiga sare ee cumar samatar oo konton sano jirsaday. Dhismihiisa markii la bilaabay 1968-dii anigu arday dugsi hoosaan ahaa, magaca cumar samatar waxaa u bixiyey doktor xasan xaaji cali miri, allah u naxariistee, oo ahaa ninkii u horreeyay oo soomaali ah oo shahaadada b h d-da qaata. Xafladdan aada waxaan u jeclaa inuu maanta inala joogo brofesor cawsey oo maamulo iyo macalinba magac dheer kule meesha, waa ka xumahay, waa ladan yahay, laakiin wuxuu inoo ku iman waayo waxa weeyaan moral ahaan inuu dadka wax gaarsiin karo ayuu ka baqay. Ardada soo bandhigaysa, ardada waa ardadii 79-kii ka baxay oo buuggooda soo bandhigayana waa u hambalyaynaya. annaga laftigayagu haddii wakhti hore naloo sheegi lahaa, maamulayaashii burburkii kadib ilyaas carabay allah u naxariistee waa naga dhintay, laakiin saddexdayada kale waxbaan soo bandhigi lahaa haddii naloo sheegi lahaa, waxbaan soo bandhigi lahaa inta soo diyaariy. Markii dugsigan dib loo furay 1989-kii, macalimiin iyo maamule iyo bulshada magaalada iyo hay-adaha waxbarashada taageeri jiray ayaa gacan weyn ka geystay in iskuulkani uu cagihiisa ku istaago mar kale. Waxaa lagu bilaabay ardadu inay koombooyin ku fadhiistaan, daasada salka saaraan. Maantana meesha aad aragteen buu marayaa. Waxaa laynoo ka baahan yahay Ilaahay inaan u mahadnaqno, Ilaahay inaan ugu mahadnaqno heerkaas naga soo kaxeeyey oo heerkan maanta na soo gaarsiiyey, oo aan filayo inay imtixaanka u fariisanayaan dufcaddii 19-aad sannadka haddii allaydu. Waa wax nasiib wanaaga, waana wax u baahan in runtii lagu xuso oo lagu xushmeeyo dadkii ka soo qayb qaatay. Marka aan dib u milicsado, waxaan isiri ugu yaraan saaka waxaan tiri ugu yaraan 12 macalin oo iskuulkan burburkii ka soo shaqeeyey oo maantayto ina ka hooseeyo dhintay, kulligood allah u naxariisto. Xoogaa yaroo sheekooyin oo waxaan ku darayaa cumar samatar aniga iga soo martay 2010-kii ayaa waxaan tagnay Hargeysa aniga iyo nin waxbarashada Puntland dugsiyadeeda sare qayb weyn ku leh oo Ingiriis oo la oran jiray la yidhaahdo Dr. Rodhicks. Waxaanu booqanay jaamicadda Hargeysa, waxaanu halkaas kula sheekaysanay madaxda jaamicadda. Rodhicks cumar samatar wuu jeclaa maadaama uu ahaa iskuul ku dayasho mudan oo standard u ah dugsiyada sare, dugsiyada sarena lagu guubaabiyey inay higsadaan iskuulkaas. Waxaan meeshaa ku kulanay Xasan Axmed Jaamac oo madaxda jaamicadda Hargeysa ka mid ahaa,
horayna aan ugu aqiinay inuu yahay guddoomiye ee kormeeraha guud, guddoomiyaha kormeerayaasha guud ee Soomaaliya. Xasan wuxuu ii sheegay inuu Cumar Samatar maamulo ka ahaa. Weliba wuxuu igu sii daray, aad baan waxaan ugu farxay maalin dhoweyd ardadaydii nin ka mid ah oo wasiir laga dhigay inaan raadiyaha ka maqlo. Waxaan ku yidhi ardaygaasi waa kuma? Wuxuu yidhi waa Doktor Bashiir Cali Biixi. Hadalkii buu sii waday oo wuxuu igu yidhi, Xaaji Cali Biixi siduu iskuulka uga shaqayn jiray, mararka qaarkood waxaan oran jiray, war tolow ma isagaa maamulaya mise adaa maamulaya? Taasi waxay muujinaysaa waxbarashadaani inaysan ahayn mid macalin iyo maamulo kalihii keenay, ee ay keeneen bulshada reer Gaalkacyood iyo ka shaqayntoodu ay keentay. Boosaasaan u gudubnay, waxaanu galay jaamacadda East Africa. Waxaanu aad u danaynaynay tababarada macalimiinta, dabadeedna waxaanu galay fasallada ardada waxbarashada dhigata. Wuxuu weydiinayay fasal walba iskuulkee ka soo baxdeen. Ardada waxay wada 80% waxay noqdeen Cumar Samatar, Cumar Samatar, Cumar Samatar, Cumar Samatar. Dabadeed wuxuu yidhi, Aynab oo guddoomiyaha waxbarashada ahaa lahu naxariistee oo nala socday buu ku jeestay, wuxuu yidhi jaamacaddii Boosaaso Cumar Samatar baa fadhiya oo ka yimid Puntland meesha ugu koonfurta ugu xigtee, away ardadaadi. Markaasuu wuxuu yidhi, ardadayda iskuulladaadan si fiican u aqoonay, wixii kulahaa Shaafici iyo Nawaawi iyo kulli ardadaydii weyn. Markaan fasallada ka soo baxnay oo iridda aanu inaan baabuurka raacno rabnaa, baan waxaan la kulanay Doktor Bashiir, isagu waxaasoo dhan ma xusuusta, oo u yimid qaybta jaamicadda caafimaadka. Dabadeedna uu ambarayo waxaan ku yidhi, wasiirka waxbarashada weeye, wasiirka caafimaadka weeye ninkaani, Cumar Samatar buuna ka baxa. Odaygu wuu igu qoslo, wuxuu u maleeyay inaan cayaarayo. Markaasuu wuxuu u sheegay xilliguu ka baxay. Sheekada yaroo aan ku soo gunaanadaya waxa weeye, habeen baan waxaan wada fariisannay safiirkii hore ee Masar inoo fadhii jiray, Cabdullaahi Maxamed Xasan, allahu naxariista, oo aari uu ka ahaan jiray halkan. Wuxuu yidhi, juhdi badan markaanu gelinay iskuullada Gaalkacyood, sanad dugsiyeed waxaa jira imtixaanka inta la qaaday 15 arday oo ugu sarreysay dugsiyada dhexana ay noqdeen dugsiga dhexe ee Gaalkacyo, 6 ugu sarreysay Soomaaliyana ay noqdeen dugsiga sare Cumar Samatar. Hadda iyo dan daqiiqado yar baa la isiiyey, Cumar Samatar magaciisu meeshuu gaaray baan rabay inaan uga faa'iidaysto intaas oo dhan. Laakiin dulucdu waxa weeye, waxaa la yidhi juxa, waxaa la yidhi warkeebaa fiican marka naxashka la sido inaa gadaal ka socoto iyo inaa horey ka socoto. Marka wuxuu yidhi, adigu ama gadaal ka soco ama horey ka soco, midka naxashka ku jira ha ahaan. Marka hadda waxaan leeyahay, macalimiintii 80% ama 90% waa macalimiintii Cumar Samatar ka baxday. Maamulaha iyo labada maamulo ku xigeenna waa raggii Cumar Samatar ka baxay. Waxaan rajaynaynaa in Cumar Samatar magiciisa ay xoojiyaan, meel fiican gaarsiiyaan, intaana ka sii adkeeyaan. Khayr iyo liibaan baan idiin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.